kuma macnayn karta adiga dad in cumar la soo shaqaysanayo shalay maanta difaaca oo hadla ma difaaci karano waxaa la difaaci karayaa fod yuusuf cali waa la difaaci karayaa waa loo hadli karaa wey qofku markuu dalka ka geystay krim ka geystay dhibaato ka geystay lama difaaci karo qofku in cumar hadduu la soo shaqaystaba lama difaaci karo please qabiil ku doono ahaado reer ku doonaa kasoo jeedo papa de fondre maanta xukuumadda jabuuti waa arkaysiin gabadh yaroo ree jabuuti oo ku dhimantay ala sibix qori laga saara gabadhii horeysama waa tii labad wax lagu dilayo markii ka horeysana maxaa lagu dilay mahadaa lagu dilay oo la googooyey c'est pas la première fois ala sibix in hadda la dilo ala sibix waa reglier maalin kasta dadka waxa la dilo reglier baa la geliya maalin kasta dadka waa la dilaa maalin kasta qofkii oo kasoo iibsanaya koob kilo sokora fronteerka etiopia kasoo galay khalaafi kasoo galay kasoo galay fronteerka ayaa madaxa baaskood laga saaraa bam oo laga hadal marka dhimashadu maanta cala sibix uguma horeyso waxaa maa laga hadlo intaa dad la defondayn karin la defondayn karay markaa dadka ree jabuuti bakhtigee bay isku jawaabayaan isu kala jawaabayaan marka xaggan waxaan iiga soo caddaatay fadxii muuse bukaco keebay ku xumeynaysaa iyo keebay difaacaysaa keebay ku xumeynaysaa iyo keebay difaacaysaa fadxii muuse bukaco batetre ballamey ka haysaa brisonga asombleega uu ballan qaaday hanti iyo lacago waxaan maqlaya inaa lacag loo mariya meel oo onsepa anu maanta waxaan preve ma hayade been ma sheeg karo preve ma hayo oo nacamdi preve ma sheeg karo mee qofka inuu runta inuu dadku ree jabuuti runta xaqiiqada loo sheego anu waxaan ka hadayaa mon point de vue waxaan ka dhex arkay videoyaashii aan ka dhex daawday facebook life ka daawday uma dadka ree jabuuti la wadaagaya walaalayga ree jabuuti inaa si fiican loo maclaysaan doonaya mese pa besma in cumar inaa qof usoo shaqeeyey inaan difaaco inaan maba difaaci kareeba qof in cumar lasoo shaqaystay oo dowladda in cumar wax ka soconay ani maanta igama dhadhacsana cabdikariim anashir dalka jabuuti lacag kama qaadin jami waxaan kasoo jeedaa waxaan ilaahay uga barayaa haddii aniga cabdikariim anashir fami aniga igamida tolka aniga mid igamida hadduu lacag siiyey ilaahay ugu bedelo xaaraanta u qaatay ka sara ugu bedelo waxaan la hadlayna reerka reexubleen kasoo jeeda reexubleen kasoo jeeda reerka reexuble hadduu qof ka qaatay reexubluhu horta dee xaaraanta ma cunaan baa la yidhi oo waa dee dad wadaado iyo awliyo u badan yihiin waa dad iska shaqaysa commerçant oo dowladda in badan kumaba jiraanba waan yar baa ku jirta se waxaan uga degayaa qof aniga iga soo jeeda reerkayga kasoo jeeda faamiga reexuble marka la yidhi dhegta reexuble la yidhi handuu cabdikariim aadan sheer uu ku siiyey lacag xaaraana ku siiyey ilegaalmo ku siiyey dadka hantidooda ree jabuuti masaakiinta dariiq ayagoo gaajoonaya ku siiyey ilaahay waxaan u barayaa bisha rabadaan qof ree xubla oo cabdikariim aadan sheer lacag ka qaatay ilaahay lacagtaa qaaratay kansar ha kugu bedelo iyo xanuun kasoo tuusin ha kugu bedelo lacagtaa iska celi haqa malihid xaaraantaa malihid handaa lacag cabdikariim aadan sheer la cuntay handaa lacag la cuntay cabdikariim aadan sheer ay ummadda ree jabuuti ay hantidoodu ay leedahay dadka ree jabuuti ilaahay waxaan kuu barayaa bisha rabadaan aan kaaga duceynaya inuu ilaahay xanuun kugu rido xanuun ilaahay ku rido qof reer xubla inuu ilaahay xanuun ku rido lacag hadduu ka qaatay cabdikariim aadan sheer uu hanti ummadda ka marorsaday xaaraan ka qaatay waa maalin jimca weeyaan qof reer xubla waan ku celinaya haddana qof reer xubla oo aniga iga soo jeeda reerkan kasoo jeeda kasoo jeedo handuu cabdikariim aadan sheer lacag xaaraana la cunay ilaahay waxaan u barayaa inuu xanuun uu ka bogsan uu ku dhaca markaan kale wixii rooxiblow xaaraan ma qaadan jirin haddaa xaaraan qaadateen imika ciyaalka inay kasoo bixi doontaa lacagtaa dalka jabuuti baa ummadda muslimka gaajoonaysaa leh lacagta iska cisha oo qofkii lacag ka qaato qofkii lacag la cunay cabdikariim aadan sheer oo rooxiblaa kasoo jeeda ilaahay baa nagu xawlay lacagtaa haddaa qaadateen oo ummadda hantidooda dhacdeen lacagta iska cisho iska siiya dadka wadanka u cisha taa xaggaa aan kaga baxa allahuma sali calaa sayidina maxamed waa bil khayr qabtay rabadaan anu point de vuegeygii baan dadka de la wadaagayaa qof la defondayn karo waan defondayn karaa qof la fuad yuusuf cali waan defondayn karaa se qof la defondayn kara ma defondayn karo xaaraan layskuma duceeyo waxaan arkaysaa marka maalinta wasiirka lasoo nuumiyo oo meeshaa la keeno faamigiisii iyo tolkiisii baa soo ordayo oo ku dhiirigelinaya waryaa wadanka wax ka qabso oo wax ka qaado oo hanti naga siyaana kana wax ka qabso waktigeebaa xaaraanta laysku dhiirigeliya ha sheega ilaahay baa nagu dhaarshay waktigeebaa xaaraanta laysku dhiirigeliyaa jabuuti
أمرك إنه عمر للنومية قفك إنه عمر أكتي سو دوادا إنه حرام فرح لا جلايو و و و وين تاسوي عدا هوا قفك إنه عمر أكتي سو دوادا إنه حرام أي سو جلايو والله ويعدا هوا أم بهاي راتو أم بهاب الناتو وحرام سو جلسا بس كنيكي كوربشن كشقيني بلا لا صاحبتك ولا شقيسا وكان كلا غير كان روحو بلو هنداي انت عبد الكريم انا شرميشا او جوجو العك حارانا قارتين وحان الهي نبريا انه اي الهي علامه نيقا سو صار وحنون كسوك يعني قفكي العك تا قاتي ان الهي كردان ربي الهي با مبريا قفكاس ما انا خير قبطو جمعه اوكي وان سول كوكو هذا الكيغا وان كسي بيخدونا ان شاء الله سيدالكا وحانو شيغيا اني ميشن كروفين كجيرين او واخ كلا اسكو هايستو دك وين مركا صحيب فتحين مسبقه وحان كلا هي فتحين مسبقه وحان كلا هي حقيقه امده او شيك وقت انت او دنبيسا ددك ريجوتي waxay isku focalizeen oo firsada waraadoo bukaco waraadoo bukaco bukaco ljuusan maxuu dabadan ay adeecadoodu daan waayeen si kale bukaan sumir gelo wan garanay inuu inuu dadka ku jeediyay raadoo bukaco uu daawada iska jeediyay may dadka reejidka wax looga baahan yahay inay dalkooga eegan ee la xisaabtamaan ween marka xaga waxaan uga dan leeyahay sujeegan uga dan leeyahay abdikriim aadan sheer hadalka nuxunkiisa hanoo macneeyo wuxuu baahan yahay iyo wuxuu doonayaa hanoo kala cadeeyo handuu david wiil kale kasoo duubayna gabadh xidhisana dawaahla ma ahla wasana way fiicanta u bukaano samarnaya waa welkan ku dhageysanaadi si handuu videoyasha si diyaarina noo sheeg si waxaan doonayaa continuity-giisa ragi ka dhawaa inuu noo sheego wuxuu abdikriim aadan sheer uu maagna wuxuu ka qabanayo dhuka aan farta uu la mareysanayay inuu noo sheego wuxuu doonayaa noo sheego ila ma maanta saaxiibkii brisonga assembleega maalinna ma oran rabadaan maalinna ma oran ninkii saaxiibkay hadal baan ku taageerayaa ficil warqad wax uu soo qoro waxba kama oranba uu aamusanyahay marka dalaan habaabista reejuuto iska daaya meeshan waxbaa jira waxbaa ku khabaysan khadraxeed waxay ka doontay shay darar maxay ka doontay gabad ka doontay waay maxay ka doontay anuu xaga uga sheegaya abdikriim aadan sheer horta gabad kuma soo bixi doono ma lahayn nabad kuma soo bixi doono bas kuma xuu galay gacan libaax buu galay oo dhil loo diran buu galay abdikriim aadan sheer brisonga assembleegna wuxuu isku diyaariyay inuu noqdo prime minister abdikriimna wuxuu isku soo sharaxay inuu noqdo brisan liintaa muu cadeeyo cabdikariim aashar ummadda ula wadaago waa waxa waxaa lagu afkiisa inuu ka soo baxa uu diidan yahay inuu dadka reer jibuuti faamiyiga agtiisiiba yaa markiiba qarxiyey dad video markaan dhegeystay dadka hable ka dhadhowaa faamiyigiisa oo ku ag jooga lahaa markaa beri madaxweyne noqotid ayaa dadkan xukumi doontaayo madaxa ka garaaci doontaa c'est la haine ça c'est pas bon inuu cumarna ma fiicno una pas besoin inuu sucuur gele sidii meesha uga tegi lahaabaan filinkaygii wadnaa uu naga socon lahaa marka hadday dad maskaxdoodu furan tahay oo tagtiga kala haya oo aqoon kala haya sidii meeshan in cumar iyo xulufadii si faamiga meesha looga qaadi lahaa inaan la diyaari weyaan se waxaan xagga ummadda ka ogeysiinayaa chaque ministre jibuuti jooga wasiir kasoo reer jibuutiya lacag buu haystaa lacag buu buuxaa hadduu doonayo inay xukuumaddan socoto inay wax haystaan bahayd blok ay isku tagaan ay dhahdaan haddeed inaaf dadkan badbaadinaynaa dadkan waddankan qabanaynaa waddanka hagaajinaynaa lacaga way haystaan inuu mar lacag buu haystaa iyagun lacagu intay xadeen bay haystaan lacagay xadeen la soo saaraan bloga wax haystaan ha isku tagaan dalka hadday badbaadinayan ha badbaadiyaan hadday dekrin lacagta xaaraanta iska cunaan gurigooda fadhan wasiiro badan oo ka horreeya kuwan kuwa ka soo horreeya maanta xaggee bay ku sugan yihiin waa kuwa xaabadooga iska fadhiya oo mishaarka iska qaata oo iska aamusan se kuwan maxaa loo keenay munabigays loo keenay maxkamadda looga qaaday brigaadka loo keenay looga qaaday onkeedka maxaa remiis onkeedka looga qaaday hadday doonayan inay waxyaan blok ay isku tagaan wasiir kastaba qabiil buu ka soo jeedaa tal buu leeyahay hadday maanta yidhahdeen war waddankan badbaadinaynaa qof ka hor jooga ma joogo qof ka hor jooga muu jira ma jiro waa inay isku tagaan bahayd ay waddanka badbaadiyaan hadday intaa waxayn karin xaraantaas kun xaggaas ka fadhen dadka reer jibuuti waa aniga arkay iyagoo gaajoonayo oo baahi lagu leynayo qorta qori laga gegelinayo briise basta lagu leynaya xakamaa soconaa qofku markuu dhargo uu lacagta ka dhargo way is iloobaan baa la yidhi
way suluubeen qofku markuu dhargo si cabdikariim aadna sheer waxaan ka codsanayaa handuu wax noo hayo wax handuu fikrada noo hayo intuu waddanka markuu arkay dhibaatadii markuu arkay sanad saddex sano joogiba saddex sano joogay handuu dhibaatadii arkay markuu horeysaba plan strategie uu diyaarsan lahaa wuxuu sii diyaarsan lahaa wasiiraddu isku sii xidhin lahaa nacam dil préparé terrain buu sii diyaarsan lahaa mais à la dernière minute inuu gacantii cadow isagoo ku jiro lahayo inuu video soo duubo uu ka sheekeeyo waxbaa la dhacay oo lacag entreprise la qaatay on sait très bien inaad dalka joogti maalin kasta la xado oo la boobo waa nii sheegaya liban ismacmer gelaa boqol sagaashan badaadle sagaashan badaad buu le liban ismacmel mais il faut qu'on trouve un autre solution hadduu cabdikariim anasheer uu dalka ka naxay sanad ku horey cabdikariim anasheer imise san uusoo shaqeynaya dalka joogti xaguuga ma prive bu kas shirkad buu lahaa dowladan buu shaqeynaya ma dowladan buu shaqeynayay uu ku dhex jiray mise sanadood wasiirna waa looga dhigay bulshegii waa shaqadiisi waa looga dhigay suis d'accord avec lui je le supporte mais si il avait un projet uu madax uu dalka reer jubti ka naxayay uu dadka ka naxayay inuu waxay ahayd anotre système looga hortegi karo in cumar si hortiiba sheekadii waa la khashifay rag isaga ka dhoodhoobaa sheekadii sheegay anu waa nin sheegay adde runtaa nagama khabeene hortiibaa sheekadii khashifantayba hortii yay sheekadii khashifantay intuu turne soo waxaynay soo duduurayay intuu soo wareegay blog waxaynay okay taa uu sheegi kara uu ka cabso inuu sheego sana afkiisii markaan ka dhadhansaday taa inuu sheego uu kari waayay si cabdikariim anasheer le premier année waddanka soo galay premier année xukuumadda soo galay premier année uu arkay strategiga yuu diyaarsan lahaa maxan uu plan attaque uu haysan lahaa mayna pafe markii horeysa lacag buu ruursaday in cumar wuxuu ka dhaadhiciyey muxuu yihi lacagtii waa waddanka joogta dowladdu way jeeba badan tahay way jeeba badan tahay waxaan kasii hadalka quraataan anigu cabdikariim anasheer aan kusii jeclaystay wuxuu yihi dowladdu way jeeba badan tahay wuri lacag jee badan meel lacaga badan waddanka joogtana uu barakeysan yahay lasefre waddanka joogta barakeysan yahay si aad imisa lacag cuntay waddanka joogta cabdikariim anasheer imisa adigi prisonkaas bla lacag ka cuntayna ma noo sheegi kartaa imisa hantidaad u tahay ma noo sheegi kartaa imisa guryaystaa ma noo sheegi kartaa adiga prisonka asambleyga lama sheegi karaysa markaa gacantii ugu jirtid cadowga oo maanta lagu qabtay comment tu peux nous expliquer tirad inaad dee waddanka jibuuti waa kiishees waddanka jibuuti waa caynkan waddanka jibuuti waa waxaasoo dhan inaad nooga sheekaysid no way c'est pas comme ça no waqtiga xaadirkaan joogno waa lagu hayaaba waxba kama hadli kartid hadduu wax kuu qoshanay waxbuu ku hadduu plan attaque ku diyaarsanaa mise plan travail ku diyaarsanaa waa inaad noo sii diyaarsaed waa ku talagashay haddaa ku talagashay okay mais haddaa surprise meesha dee kusoo gashana c'est pas la peine markuu qofku waxbaxaynaya uu arkaya meesha jibuuti inay noloshu xun tahay inay meesha corruption ka jirto inay meesha cadaalad ka jirin inay meesha kufsi ka jiro waddanka la baabinayo markii yareed blog ba waxaysan lahayd wasiiradda adiga ku raacayo oo ku doonayo waa la shaqeyn waa urursan lahayd hoosaan baa u shaqeyn lahayd il faut faire un plan stratégie waa waxayn lahayd lacagtii waa haysataa anfartiina waa soo urursatay dee adiga deja waa ismagacaabayba waa ismagacaaday waa isdiyaarisay oo ispresentaysay okay haddaa isdiyaarisay o ispresentaysay mais il faut faire un cachet raggii adiga kaa dhadhowaabaa kusoo xanibay inaad meeraysanaysay dhukan afarta inaad blog waxaynaysay inaad maxaa loosoo onketka looga qaaday munabegays waay parce que munabegays waxay asxaab yihiin aramis ministerkii ex ministre de décentralisation ay asxaab yihiin waa waxa waxa loo wixii hareeraha ka joogay loo qaqabtay markii dowladdii inay dadka ay madaxa ay dadka ay dutuqnayso ideegii waxay waxaysay maxaa lasoo saaray sheeko la idhaahdo lacag baa waddanka laga xaday corruption baa lagu qaaday sepan corruption in cumar corruption dadka kuma qaado il faut être réaliste et dire la vérité in cumar maalin kasta dalka jibuuti waa la dhacaa waa la xalaa isagu muxuu leeyahay kees nuwaq la xisaabin ma wasiiradiis ma xisaabin in cumar moomalaysi inuu wasiirada xisaabinayo muxuu leeyahay kees nuwaq lama xisaabin kees nuwaq wax ku dhaca sepa cabdikariim anasheer waxaan uga fadhinaa weli aan weydiinaynaa inuu noo sheegay xisaabta kasoo gasha columnie inuu noo sheegay xisaabta kasoo gasha japoneega italiyaanga shiinwaaga baalkii spanishka jarmalka gala waxaa oo dhan baasas ku dhex nool waddanka jibuuti oo lacagaha soo galay noomu sheegin noomu cadiin waxaan ka jeclay inuu noo sheeshego videoyaasha damuu soo waday in cumar cabdikariim anasheer hadduu de bukaca usii dhibay videoyaasha kalena de waan suginaa way noo soo turi doontaa haddii kalena de saab isaga fadhin gabood mey muxuu yihi isaguba waxaan soo wadaa videoya kale buu yihi waan sugaynaa
سي وحان كجعنا لها انتو عبد الكريم ينشر وفيديو بوكا صومرنا يو انو صومر يا باشا دي سي فيسبوك ان يرو ليمان لي راهو شقيو مالك سي باشا دي سي جيغيا انو كا صومر سي واعب نيل مسكرده لو قلايو او ميلاشي دبي حدا لقينيو محوسا ومحوس كبهدليا محوسو كبهدليا باسكو ماركو وفي الصلاة عبد الكريم أنا شرما ليك أسمح صوت ورا عندها في فوتياش قشين إيه نيك إيه بالك محوا إيه نبى الله جوجا بالك محيا هيدا قاعد يقول كيسة ما ليك أسلوك عن فرت فوتيال فيسبوك صوت فيسبوك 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 سوق الوين يا سوق دي عرب عن فرت العيارة يا سوق وحلاسين يا سوق فرديو برجين يا ما ليك أسعبد الكريم أنا شروح يكون نقول يا قولي يا رمضة بلايك جني أبوخ تجورة هكون نقول ودل كيسة يا باتخلم مي يفلي كوا Il voulait quoi en tout cas? Mhou ma gana. Handou d'elle que j'ai dit, badine Abdi Krim Anachar. Kof kor jougou me jilo, on le supporte. O e flok m'halenaï. Handa manta diar tena d'elle que bibarisid. On kou d'abas sa'ana. Mais wa kon. Adougou marka adougou is. A horta adda atahay. E wuhouk gula mnein. محور الدعاني أنو إلهي بيجوك برعين كاس وارد عرتي ده تقول تدور فرت التكتور لعرتو تاني إلهي بسويه أوكي أنت كوا يا بات خلهم أنت كوا من اللي بعتلو ماشي كده أنت هو حلكي إنه عمر بلاش خيساتي نيكي كوربشن كوحيني يلا يلاش خيساتي مركزي وشيك اسكو بعكرين بعد بان هاي إنه عمر بلاش خيسان يا مرد عكرس مدعكاس نعم دو وقت كان جونو حاضر كا انو دي قف كان دو دلكي سكن حيو وللي يا واني عبد الله كرمي على شرواني وضني يا ويجوسيا كارسات بانجري جري شونتي انجري جري عبد الكريم شر جربانين كارسات بوغري اوكي اون با كونتر اون با كونتر مي ديتاي ولو بان عبد الكريم شر وحضل D'abord, le gobain, il voulait quoi son vrai défaut, m'hou donné. Il me dit, il y a un homme de Djokta, il y a un homme trouble public, il y a un homme. Il y a un autre gendarme qui a tenu un dépôt gay. Il s'est gagné, il s'est gagné, il s'est gagné, il s'est gagné, il s'est gagné. Il s'est gagné, il s'est gagné, il s'est gagné, قرط لغا سو غويبا او ريركي موسى احمد لغا سو غوغوي ريركي او غبدا كا قبيله سو يريريي انو عمر عدو يا وغرنيا قف مركا عدو لا شقيسد وانا حلك اس كدغنو كدغتوناتيد او روسيد ان اسكو دخفر حالتي ماين وانا سرت هذا روسيد وانا قفكا لعنيس اغرتي قفكا و خو ديبنيس غرتي وانا جيببكا كل الهاليس او سيلايس باسكا وخا لا شقيسا مانك سنين عدو وا غروب جوغو او فاسكاغا او دغال اسكو اسين او فاميغي كبر دقبي سي مسح مجلس سود مي أو رير كني سعد سود مي أو سمعي قد حري سود لي أو دت كي أكو كده بس سود مي وأنا سيب درو هرب أنا كوش شيء ما لنتي اللي إري يان كوري عبد الكريم نشرو نيكا ما أو واللي إري يا ينادرك سعد موسى أو هسيك ترجمالك مينستر بريزونغا جنس فوركا وروالو هو إيه جاي بان كاري ورنيكا بدالي سان تون كوب كوزان كوديني هذا سي تون بروب كوزان بحال كلمة او ولو تيست دابك جوج قال ان عمر جوج دابك حو قال يا تومبيراتور كا قاريا وكويغي حو كاري بحال كاري عبد الكريم انا شارو وركوزان وانا دير ور عرضو ورنيكا انا دير كا ولا ديلي يا بدادي بان كاري لايف بانكو سوفرستي ورنيكا بدادي ميبا نيكي قرطا لغا قوي نين انا دير كاي او علم لنا هذا يا نومي سيتي كونسيك يا كاريكتي نين انا ذير كايا ايا ديغاتي علم لنا هذا كوزان هذا يا ديغاتي يا كاريكتي بالكي صول ديغا جيس كي انا ذير كايا اسكو جولي متين دي سعن مساولة جيغتين بالكي ما او سن تن قب كوزان وديغا يقولي انا ترى ونيك دم قردر على ميشا لغا قارا يا محو حدمكي انا ببرسات بي تابا سوفيسا تابا فيسا إن عمر بخير بوكا أو كأجا حلك سعين عمر دتك ريجوتي محو قريا جوشكا ما أنت عندا ما أنت إربيب عندا ما أنت يقول عندك اسم عمر قلي قفك أو أجا حمدك كخدا أوكي ليبان ككوش شقيا محل يري حاران
marka qofku ka dhaarto waa dhaartay inta weyn liban ka yaro ku qoro facebook baashadaada ku qoro liban oo jaamacadda mishaaradi muhiim oo kumi muxuu markii demisayska waxa laga dhigay prison de kumi bil asba prison kumi bil asba marka onseniyan buu ahaa markuu noqday prison oo kumi bil aska jaamacadda wuxuu ka gooyay mishaaradi onseniyan uu ka gooyay indikaasoonga wuxuu u dayay mishaaradi kumiga u dayay erbebeed u dayay adu waxa waxaysay mishaarkii baa u furtay abdikariim ayaa nasheer dhegtay si fiican dhegiso kuusan ne me dis pas que t'as pas fait corruption hayga dhaadhicin aniga corruption ma waxaan liban ninka baashadaada maalinka samaamula facebook liban ivo u kareys maalin roman ka dhima mar roman ku sheegay abdikariim ayaa nasheer xero kubada hoosteeda hableer baa lagu wixiyaa abis lagu wixiyaa ninka liban iyo gruuba waxaysay oo facebook waxaysay formation ay waxyeeyeen waxyeeyeen duduban marka baan kaari abdikariim ala sharow kuza meesha ragas ku jira oo adeecada xirkubada hooseeda habeenkii hableer ku soo jeedinay saacad dambe ka xidhmay waa ka xidhay message-kayga waa qaartay merci beaucoup taaban kugu diido si ninka liban oo inaad arkaya oo baashadaada maalinka samaamula sidee baa ugu fasaxday inuu mishaar rabaad qaato dee salaar buu qaataa tii komiga prison ku qaataa tii asiserki macalinku ahaana uu jaamacadi ka xiran waa furtay il prend deux salaires pourquoi waa question assez posée pourquoi mid kale waa ku xasuusinayaa abdikariim ayaa nasheer waa ku xasuusin mid kalean kuu sheegayaa maxaa la yidhahdaa waa reec ase joog gaartaseed marka meesha ku ibiso deeqadheer jaadka dariiqa muxuu galay odayga alla yrxamu loron siciib xaafadaha madan uda jaara loron siciib maan jaarnahay odayga alla yrxamu loron ilahi naxariisa naasiya udumigiisa dhaafo qaran oo aaba qaran buu ahaa loron siciib oo dadka rejuuti qayb ka qaatay oo waxba soo baray oo qalinka usoo qabtay loron siciid dariiqa waxaa gala reer kaleo oo sacad muusa oo casajoog reer casajoog la yidhahdo bashamuse galaan barna waxay galaan kaartaseed waa agoomo weyn walla oday sacad muuse oo casajoogo aqalkiisa uu qof kasta ka cuntayn wallahi waan xasuusa markaan yaraa dhaaqa ku geli jiray baasta ka cun galaasorkooga screen ka cun muxuu ka shaqeynayay baalkii tutal buu ka shaqeynayay mishaaradiisu maxay ahayd kaska de million ahayd gaari muxuu haysanayay nacamde nolo fiican bay ku noolayeen alxamdulilah ilaah u ziyaadiyo waa fahmi fiican ba hayeen oo la soo koray oo jaar ahayn ina koogii baa ku yimid fuad baalkii maxaa ku yimid inuu lagaa dhalay magiis maxaa dhaa fuad baamalayn c'est ton propre cousin waa sacad muuse waa qabiilkaaga waa ciyaa kartaseed saddex shur nafuu ku qaatay biroogaaga uu ku yimid muxuu kaa waa uu kahelay untuka maalintii sekretaradu ku qortay muxuu kaa idhaahayd iyo qora waa qortay markuu kusoo galay maalintii dadku kusoo algelayeen kusa kaasad baanahay isu kaa macleyay ina casjoog baanahay tolkaa baanahay naadeerkaa baanahay kusa uma muxuu yihi shaqo isii dadko dhan shaqo waa siisay shaqaysii buu kaa maxay ugu jawaabtay anigu halkan reer juuti baan u jooga baa ka tiray ma joogo sacad muuse c'est triste sacad muuse ma joogtid jabuutiyaan baa ku joogtaa soomaa meesha dee jabuutiyaan waxbaan ku siisa haddana haddaa sacad muuse ku diidi waa markuu nacam dee uu kaa yidhi diblom ma haysto uma waxaan bbc baan haystaa kuusan shomeer baan ahay maanta qof kasta muxuu igalaya naadeerka waa wasiira uma waxay qabu kaa yidhi maxay ugu jawaabtay anigu reer jabuuti baan waxu qabtaaye qabiil waxuma qabto libanna qabiil baa mishaaro ugu furaysaa kan kale wax ku qorqora kan kale kuusanagana waa diidaysaa waa reerkaa ka soo jeeday abdikariim nasheer yaa kala qaadaysaa laba kala qaadaysaa midna gaajadaa ku haynaysaa midna waxaa siinaysaa marka adigu cadaalada maa firin liban ee baalkii abdikariim nasheer adiga daacnimadu kaama iman ilaahay baa ku khashif waxaa waday ilaahay baa kugu talagelin wuxuu ilaahay qorana way dhacaan wuxuu ilaahay qorina ma dhacaan se ilaahay waxaa waday muu qorin bahayd sashko meeshaasi xumaan baa u socotay baska videogaaga markaan dhegeystay cabdikariim nasheer waxaa iga soo baxay xaggaa inay faamiligaaga oo aqalkaaga joogaan inay leeyihiin markaa madaxweyne noqotid yaa dadkan garaaci doontaa oo madaxa ka qabsan doontaa waa nasiib darro waa nasiib weyn inaad saa tiraadi cabdikariim nasheer adoo maanta weli madaxweyne noqon baa say dadkaagu sii leeyihiinba faamiligaagu saa sii leeyihin beri maxaa waxayn kartaa anu xaggaasi waxaan ka bixinayaan waa point de vuegaygii aan la qaybtamayn dadka
اللهم صل على سيدنا محمد. ده كان وحنو وجو عبد قلنا يا نو شجع عبد كريم أنا شير لو ما يستو فينانس لو ما يستو كوربشن لو ما يستو العد سيفو عبد كريم أنا شير شكدو ويكوين تاي شكدو كوربشن ويكوين تاي إمي سرق بقى كجرة الجواد ما توقفنا وهذا وقبيل كسرى وكجرة بكم بلا بس بعد جوسيان مشينا كي مدن محاكوا جود كجرة لو قال له واي عبد الكريم أنا شير واحد كلاي وحي رابور كلا قصة وقعتي في ناس كا ولا ودي أي يعني حاجة كل شيء حدنا وأنا ودي سو كونكلوزون وحنا يا يدري سنك لهذا في ناس كا أي شيء دولة حكومة ده وكيري أنا جاي غريبة وحنا سينا يا طول الدتاي وحي ولا شيء سنة بالنس أنا وحي أنا ولا سياحي أنا أمر بن قادني أو وحنا كوب حني ودي أنا محي بالكي أدرى دميسان أدرى دمينيسر أنا وحي جرا صوصها وما سياحي سينا أنا العجنة ماركين بدي ترزقكم أنا وسياح بندكم أنا مركان سياحه أنا يسوي دافتين وزيركم يلي سؤال إيه وريا بندكم أنت كابا كوريا يلي سحه وقدر بو ورني في نصك ترزق قدر أوكي نيكي ورك بدن لقى صو هلاي و أنتي أنتربريز سو تبيي أنتربريز الصو ولا شك شجعي واللي سسك لقى صو هلاي واللوجو بدن قاري إدريس اللوجو يدي مسوي إدريس عليك كم قاري نه وحي وزيركو وألعاب خبيني نص صار إدريس با ولا شجع ألعاب تسمع إدريس بس أول صار الشكلاس أو الشجع. إدريس أيها الشجع ما أنت الشكلاس. أو وحلي غصي فاكتور في شجع سي من السر كجستيس كجستيس كي يوت مدام ورثة ومين من باركي محاد من السر كباركي سكرتير جناك ومين من وحوت مدى جستيس كو كوريو صدرين إدريس بالله صدري ولقيري سيتوغستي. توغستي. سينو عندنا سينو وحلي معلومات أنا كعبان ناي. يمكن أنا صار السجع صار صار ودتاعي جسي يدرس بس يوقف كسو ما تجاود كجرا وحكدهم يدرس يبالك محيدة عبد الكريم نشر عبد الكريم أنتربريز دي أنت كلا أوش الشجعي مال سوريا أنت ليش خايسنيس سالعجوي حسي مو شجن عن دتاعي سوى نافغي مدد كريج وتحنو الشجعي إن الوايسن عبد الكريم نشر وحلى هذا كوربشن بس كي وحلا شقيستا مدحوني كوربشن كل شقيستا وديزولي marka xagga su'aashan ka siinayo fadhiimo subakaaco fadhiimo subakaaco aan kale fadhiimo subakaaco waqtigeeba adigu isku jawaabaysa haboy marka leedahay prisonga somaliga difaaciya premise kana waan ku xumeenaya labada weel maadeerada in cunba wala shaqeeyaan markay difaaciisa iyo markay amaanaysa mar hore maalinna anoo ma kuma arag adoo prisonga somaliga waxan ka sheegaya sa waxan arkay video galban kaarkay adoo maalin ka sii abdikina nashar dhagiisa saw cunaya oo googinaya yaan haya video galban kaarkay فيديوهات بالله صدر عن كي بريزونغ أسمبلي قادوا أمان أو فتحية كوكا بصنايا فتحية دبتيه دو كوكا بصنايا كله نيا أبا وس هندانيك نود واتيد وأكش شكين دون وأكش لين مركب دومي بيسكو جواب بس دومي كله جواب بس حركة موضوع عيجي وانكوس و وبختي جل بعد أن كان لي عن ذات كنا أوكل عدى يدونه هي هنا يمشي أي كجر وحلا ده كوربشن ومشي ولي انقلاب كي ولا دف ولا فوم ولا ماكاجي ولا قدر يجي كوربشن ولا قدر يجي مركب ذات كله جوتي هنا لبعد هلين إن الوالين وإن عمر نيجا كرسي جيس الصو إيجا سابق قدام بيا وإلا واحد على الصو تورا ياك اللي جاي خد راح جديد يقدم تي جواب وياك شكل ده نواس نسول دونا ده تكو إسدح مريان واحد على قصي لسكسي ديارنا يا وشكل ده وشكل عجيب أوكي وحنير نيتا تام دونا حسن اسمعوا رجال واحد لو يديه محل جيري اسمعوا رجال من جنافيجا ودي سين من نشاي كرتاب على جيري ما نيكس سوم جا عايزيد 2026 وريجي وتمد الحين عشقة يا أخ بليز مد الحين عشقة يا واحد لاس كسر ديارنا يا أو لاس يقشر السنة يا أو فلين كان لاس يبدأ و 2026 ترى كم حلو سحر حرنا يا 2026 وحال يدك كلين ليفر رك بريطول الله ترتان كسوق الدنيا لديار سنة يا ليفر بلا ديارن دونه iyo konkiran gede erbebeeda in cun muxuu ma sheekareeyo ninkan soo wado waa la iga sumeynay buuri sidii ku dhacday baalkii Cote d'Ivoire watara ku dhacday vice president watara uu dhintay waa la sumeyay kii kale ku xigina waa la sumeyay labadii waa la sumeyay marka jenafig maxay ka tiri waa adigaan ku soo qoray buuri dastuurka wadanka ma taabsan karayo me ninkan soo wado waa la dilay waa la sumeynay buuri qofka dalka Djibouti wax sumeeyo oo wax dilan waan sagarna waa inuu umarnaa
من عمر بقى ما تجعنتي كوكيني كسي سوي وك سواش السويدية بليز غفر الشامبو جبوت عيا وحسمية وحد لا وحن خذ رحين إنه عمر هين بس سمع أنا عمر كوكيني ما أنت نين كان صوب هذا وحسمينا وعلى سمينا يا غفر الشامبو لقى غفي الشامبو لقى سويدية سواشة وحلي هذا كوربشن مجرو مركز سجية كوربشن كي حركة ما كوسو حري فحيم بكو عن عن كلاي فحيم سبوك عن عن كلاي هباي فيديوهات شو كوسو دري بريزانغا سومبريغو منو شيء كرتا منو صوتور كرتا والو جول السوق يا دت كريجو تي كوسو يعني قالوا ما حسن عن كلاي أنا حاجة ما كتب حي مركز واحد عن صوح ري ده الشركة دي هنا يكجرين وحلي هذا كوربشن أو يدك الجوتي أي أمة ده دتك وزيردو ي ي ي يجروب يحكش غير نعمة أريريسة أي أمة ده بنائين كوربشن كا إيمان سارك كوربشن لعج حري أو سك لوكا سكمل سنة إيمان سارك لعج حري أو سكمل سنة ومريجي ما سبا وبلان هو يجوعان إيمان سارك لعج حد أو كندا جوكت إيمان سارك لعج مشارك قارتو كندا جوكت مشارك إيمان سارك قارتو كندا جوكت مشارك جوكت قارتو ما سبا وبلان مشارك الجوتي إيمان سارك قارتو قرب أمريكا جوكت أو فرنسيس كجوكت أو فرنسي أو بريسل جوكت دتك حرامة كم إير إير ما تجي حيان يكو قف شقين أوديزين كان ده وفر صو عندها سوش خي سويدي مش هرمليد سعادة عندها سود من سويدي مش هرمليد مش هرو تبال الدوغة ده بقونا مش هرو مي وحن كا ووضع كوهر يجيبوتي قف كوه شقين او قربا يسكي جوغا او وضع كلا يسكي جوغا او شقين او مش هرك يولو سعدو وحلا لا يوادل كجوتي ووضع كوهر يدل كجوتي او قف كجوتي يسكي جوغا أو غربي إسكت جوجا أو ودك إلى إسكت جوجا أو شن إلى إسكا إستا أو ودك يكسر تاريبي أو ثمان سنة مثلا تسعة سنة كم كان يقول مش شاركوا سنة توجود ولا جاية تيتر كود دونا إستو يتوش للسلاة حرام تسمع هنك دونا عبد الكريم نشر بل إنه دتك مش شارد سينجر غربي جوجا هم دول لساس كان سينجر نسين كرا أنا أوش شيء ندبل حرام تسكت يا كرام نمو سيندي ذلك جوتي قف كساقنا وكرمنا